Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kulanti waan dhageystayaal meel walba oo aad joogtaan iyo si walba maqalkeen idii soo gaarayaba ku soo dhawaada tartanka foolka fool ee warbaahinta City FM ay idiin ballanqaaday bisha barakeysneed ee Ramadaan in ay ka qabato magaalada Jawaar caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waa maanta maalintii ugu horreysay tartanka foolka fool, waxaana maanta lagu daafurayaa haddii eebba weynuhu uu ka raali noqdo Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdiraxmaan iyo weliba Mustafa Abuukar Sheekh Cabdi oo la weydiin doono qofkiiba saddex su'aalood. Haddii qof ka mid a saddexda su'aalood uu ka jawaabo, waxa uu ku guulaysan doonaa $90. Haddii uu qofka kale ka jawaabi waayo saddex su'aalood, waxaa loo qorayaa su'aasha uu ka jawaabay dhibcahooda, waxaana loo fiirin doonaa inta su'aal uu ka jawaabay. Meel walbaa joogtaan waxaan idin leeyahay Ramadaan Kariim. Barnaamijka ayaan si toosa u gudgeli doonaa waxaa farsamaynaya Maxamuud Cali Cumar Maxamuud Daacad, waxaa qaybka uu guddiga su'aalaha Xamdi Abuukar Xasan Xamdi Dhool. Meel walbaa joogtaan waxaan idin leeyahay Ramadaan Kariim. Waxaan daafuri doonaa haddii eebba weynuhu uu ka raali noqdo tartanka. Lambarka koowaad waxaa qabsaday waxaan intaana daafurin aan ku wareejiyo Xamdi Abuukar Xasan. Mahadsaned. Aad ayad umahadsan tahay Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed ee Qaalfa. Barnaamijku waa tartanka foolka fool ee idaacadda City FM ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaa maanta lagu daafurayaa oo nasiibka ugu yeeshay Cabdiraxmaan Yuusuf iyo Mustafa Abuukar Sheekh Cabdi oo ayaga la weydiin doona min saddexda su'aalood cidi garata ayaana $90 ku guuleysan doonta. Cidi kale ay garan weyse su'aal ka jawaabta dhibcaha ayaa loo qori doonaa. Waxaa la fiirin doonaa cidi ugu su'aalo badan. Sidoo kale kaalimaha koowaad, labaad iyo saddexaad ayay ayagana u tartami doonaan. Idaacadda City FM ayaa balan qaaday. Xagga su'aalahana waxaa naga caawinaysa Jimila University ee magaalada Muqdisho. Waxaan kunagali doonaa tartankeena waxaa Cabdiraxmaan iyo Yuusuf lambarka lambarka. Labada daqiiqo ayaa dhisan.
qadii koowaad ayaa dhammaad maraysa, soddon ayay maraysa, afartan ayay ku dhow lahay daqiiqadii koowaad. su-aasha la weydiiyey cabdiraxmaan yuusuf cabdiraxmaan ayaa oo la weydiiyey waxa uuna ku jawaabay sida gudigu uu sheegay si qalad ah. Haddaba ka faa'iidaysi aan siino dhegeystayaasha 6023 ayay nagala soqeyb qaadan karaan. 3 dhegeysta ayaa loo ogol yahay su-aashaasi 6023 ayayna dhegeystayaasha nagala soqeyb qaadan karaan. ayay dhegeystayaasha nagala soo qeyb qaadan karaan barnaamijka. Intuu hawada ka baxayo waa inay ka faa'iidaysan karaan su-aashaasi la weydiiyey cabdiraxmaan yuusuf cabdiraxmaan. dhegeystaha kale ayaan jaanisna siin doonaa haddii ay buweyno uu ka aaday noqdo 6023 ayaad nagala soo qeyb qaadan kartaan si aad uga faa'iidaysato su-aashaasi soo hareermatay cabdiraxmaan yuusuf cabdiraxmaan. Meel walba joogtaan waxaan idin leenahay ramadaan kariim. 6023 ayaad nagala soo qeyb qaadan kartaan. su-aashaasi aan ku celiyo waxaa sheegtaa magacii loogu yeeri jiray saxaabigii cabdiraxmaan bin cawf islaanimadiisii ka hor. waxaa sheegtaa magacii loogu yeeri jiray saxaabigii cabdiraxmaan bin cawf islaanimadiisii ka hor. waa tahay 6023 ayaad nagala soo qeyb qaadan kartaan intuu hawada ka baxayo. waa 6023 si aad uga faa'iidaysato su-aashaasi soo hareermatay cabdiraxmaan yuusuf cabdiraxmaan oo la weydiiyey adigoo tijaabinaya nasiibkaaga. bal ka faa'iidayso su-aashaasi si aqoontaada aad ugu kordhiso dadka kale. 6023 ayaa aadba nagala soo qeyb qaadan kartaa. waa ku maqlnaa meeshaa joogtay magaca waan ku xumahay dhegeystahaasi waan ismaqal weynay. su-aashaasi haddii aan ka jawaabno waxay su-aasha waxay u dhacaysay sida tan. waxaa sheegtaa magacii loogu yeeri jiray saxaabigii cabdiraxmaan bin cawf islaanimadiisii ka hor. jawaabta cabdiraxmaan bin cawf islaanimadiisii ka hor waxaa loogu yeeri jiray cabdicamar. waxaa loogu yeeri jiray islaanimadiisii ka hor cabdiraxmaan bin cawf cabdicamar. waa tahay su-aasha waxaa haatan ay soo gaartay Mustafa Abuukar Sheekh Cabdi. Mustafa Abuukar Sheekh Cabdi, lambar qabso si lambarkaasi su-aasha kugu xusan lagu weydiiyo. Mustaf Abuukar Sheekh Cabdi waxa uu qabsaday lambarka 6aad ee barnaamijka tartanka fool ka fool. guddiga aan ku rajino si uu u eego su-aasha ugu qoran lambarka 6aad. lambarka 6aad su-aasha ku xusan waxay u dhacaysaa sida tan. dhagaha waxaa sheegtaa magaca
sharciyada laba nin oo madaxweyneyaal ka noqday soomaaliya oo ku wada dhashay hal degmo iyo hal gobol. Marka hore sheeg magacyada labada madaxweyne, kadib sheeg magacyada degmada iyo gobolka ay ku wada dhasheen. Haddii aan fahmin, waxaa sheegtaa magacyada laba nin oo madaxweyneyaal ka soo noqday soomaaliya oo ku wada dhashay hal degmo iyo hal gobol. Marka hore sheeg magacyada labada madaxweyne, kadib sheeg magacyada degmada iyo gobolka ay ku wada dhasheen. Marka ugu dambeysa, waxaa sheegtaa magacyada labada nin ee madaxweyneyaal ka noqday soomaaliya oo ku wada dhashay hal degmo iyo hal gobol. Marka hore sheeg magacyada labada madaxweyne, kadib sheeg magacyada degmada iyo gobolka ay ku wada dhasheen. Mustaf, daqiiqadii koowaad ayaa ku bilaabay. daqiiqadii koowaad ayaa ku socota. Mustaf Abukar Sheikh Cabdi. waay socotaa daqiiqadii koowaad. dhegeystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka tartanka furanka fool ee bisha barakeysan ee ramadaan oo idiin qaban jirtay sanad walba warbaahinta City FM raadiyaha magaalada Jowhar. haddii tartamayaasha mid ka mid a uu ka jawaabo maayo su-aasha, waxaa u furan tahay saddex dhegeyste si ay uga faa'iidaystaan su-aashaasi ay u kordhiyaan aqoontooda. dhegeystayaasha kale, waay ku socotaa daqiiqadii koowaad ayaa ku dhamaatay. Mustafa Abukar Sheikh Cabdi. waa tahay gudiga aan u gudbino su-aasha uu isku dayay inuu ka jawaabo Mustafa Abukar Sheikh Cabdi. Mustaf, su-aasha la weydiiyey waxa ay ku celisay sida tan. waxaa sheegtaa magacyada laba nin oo madaxweyneyaal ka soo noqon soomaaliya oo ku wada dhashay hal degmo iyo hal gobol. marka hore sheeg magacyada labada madaxweyne, kadib sheeg magacyada degmada iyo gobolka ay ku wada dhashay. jawaabta uu su-aashaasi ka bixiyey waa jawaab khalad ah. waa tahay su-aasha la weydiiyey Mustafa Abukar Sheikh Cabdi. Mustafa Abukar Sheikh Cabdi oo su-aal la weydiiyey ayaa waxaa la weydiiyey su-aalooyin waa uu ka jawaabi waayey. dhegeystayaasha ayaan jaani soo dhamsii doonaa si ayagana ay uga faa'iidaystaan saddex su-aalood. 6123 ayaa nagala soo qayb qaadan kartaan. 6123 tartanka waa koolka fool ee warbaahinta City FM raadiyaha magaalada Jowhar. bil walba ee ramadaan ay idiin qabato laba tartama ayaa maanta u fadhiisa oo kasamaysa gesaha qabta gudida jaamisa. ayaad nagala soo qayb qaadan kartaan si aad uga faa'iidaysato. ayaad nagala soo qayb qaadan kartaan si aad aqoontaada ugu kordhiso. dhegeystayaasha ku dhegeysanaya, si aad uga faa'iidaysato aqoontaada, 6123 ayaad nagala soo qayb qaadan kartaa. 6123 barnaamijku waa tartanka foolka fool ee maanta ay ku wada tartamayaan Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdiraxmaan iyo weliba Mustafa Abukar Sheikh Cabdi. haddii dhegeystayaashii ay qaarkood ay ka jawaabi waayeen
mustafa bokar shiqaad iyo su-aasha la weydiiyey inay soo hareer martay bal aan weydiino gudiga xamdi su-aasha jawaabteeda aad ayd umaadsan tahay alfa su-aasha markore waxay udhacaysa sida tan waxaa sheegtaa magacyada laba nin oo madaxweyneyaal ka soo noqday soomaaliya kuwada dhashay hal degmo iyo hal gobol markaba sheeg magacyada labada madaxweyne kadib sheeg degmada ay kuwada dhasheen iyo gobolka ay kuwada dhasheen jawaabta su-aashaas waxay udhacaysaa sida tan dhegeyna furax dhegeystayaashii guliba dadka nagala qayb galaya labadaan weyn magacyada labada madaxweyne waa cabdirashiid cali shaamo arke iyo cabdilqaasim salaad xasan waxaana labadu ay ku dhasheen degmada xalabdheer ee gobolka mudug aan ku celiyo magacyada labada madaxweyne waa cabdirashiid cali shaamo arke iyo cabdilqaasim salaad xasan waxaana labadu ay ku wada dhasheen degmada xalabdheer ee gobolka mudug waa tahay waxaad la socotaan tartanka shaqsiga ee koolka koor warbaahinta sida f m raadiyaha magaalada jawaar waxaana ku wada tartamaya cabdiraxmaan yuusuf cabdiraxmaan iyo weliba mustafa abuukar sheekh cabdi waxa ay taagan tahay su-aasha lambar qabso cabdiraxmaan yuusuf cabdiraxmaan lambarka labaad ee barnaamijka tartanka shaqsiga ee koolka koor ee qabanaysa warbaahinta sida f m ayuu qabsaday guddiga iyo su-aasha ku xusan su-aasha waxay udhacaysaa sida tan waxaa sheegtaa sanadkii waddankii iyo magaaladii lagu dhisay ururka midowda africa waxaa sheegtaa sanadkii waddankii iyo magaaladii lagu dhisay ururka midowda africa haddii aan kugu celiyo marka ugu dambaysa ee saddexaad waxaa sheegtaa sanadkii waddankii iyo magaaladii lagu dhisay ururka midowda africa waynagay tahay daqiiqadii ayaa ku bilaabatay cabdiraxmaan yuusuf cabdiraxmaan daqiiqadii koowaad ayaa ku bilaabatay gestayaasha haddii cabdiraxmaan yuusuf cabdiraxmaan uu ka faa'idaysan waayo waa ay ka soo qayb qaadan karaan labaatan iyo saddex ayayna nagala soo qayb qaadan karaan barnaamijka waa tartanka shaqsiga ee koolka kool bil walba ee ramadaan ay idin qabato warbaahinta sida f m raadiyaha magaalada jawaar waa tartanka koolka kool ee warbaahinta sida f m meel walbaa joogtaan waxaan idin leenahay ramadaan kariim maxamuud cali cumar maxamuud daacad ayaa farsamaynaya maxamed iqaalku waa idinla socodsinayaa guddiga su-aalahana waa xamdi abuukar xasan xamdiroo daqiiqadii koowaad ayaa sii dhamaanaysa cabdiraxmaan yuusuf daqiiqadii koowaad waa gabagabo waa tahay su-aasha uu ka jawaabay oo isu dayay cabdiraxmaan yuusuf cabdiraxmaan in sax iyo qalad ay tahay aan weydiino gudiga su-aashaas u dhaceysay waxaa sheegtaa sanadkii waddankii iyo magaaladii lagu dhisay ururka midowda africa jawaabta uu ka bixiyey waa jawaab qalad ah waa tahay su-aashaasi haddii ay guddiga qalad ay ku sheegeen dhegeystayaasha ayaan jaaniskooda siin doonaa labaatan iyo saddex ayaad nagala soo qayb qaadan kartaan waa labaatan iyo saddex waad ka faa'idaysan kartaan si aqoontaada aad ugu kordhiso dhegeystayaasha ku dhegeysanaya labaatan iyo saddex ayaad nagala soo qayb qaadan kartaa ayaa lagu dhegeysanayaa haddii aad hayso jawaabta hore u gudda
ilaahu dhegaystay. Waalaykum asalaam. Qolaal codkaa sare u qaad, meesha aad joogtay, magacaada? Waan ka xunnahay dhegaystayaasi, waan ismaqli la'nahay. Su-aasha haddii aan ku celiyo dhegaystayaashan, waxaa sheegtaa sanadkii waddankii iyo magaaladii lagu dhisay ururka midooda Afrika. Waan ka xunnahay dhegaystayaasi, naqaadka ayaa ka go'ay. Waa tahay maadaama ay dhegaystayaashii fursadda ay ka faa'iideysa waayeen guddiga aan ku wareejino su-aashaasi la weydiinayay cabdiraxmaan yuusuf cabdiraxmaan uu ka jawaabo waayey si guddiga oo lagu sharaxo su-aashaasi jawaabteeda. Su-aasha waxay u dhacaysay sida tan. Waxaa sheegtaa sanadkii waddankii iyo magaaladii lagu dhisay ururka midooda Afrika. Ururka midooda Afrika waxaa lagu dhisay magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia, waxaana la dhisay sanadii 1963. Waxaa ururkaasi lagu dhisay magaalada Addis Ababa dalka Ethiopia, waxaana la dhisay sanadkii 1963. Waa tahay waxaan geli doonaa su-aashiisii labaad in la weydiiyo Mustafa Bukar Sheekh Cabdi, lambarka saddexaad ee barnaamijka ayuu qabsaday Mustafa Bukar Sheekh Cabdi su-aasha ku xusan iyo guddiga. Lambarka saddexaad waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa waa imisa culayska maskaxda lo'da? Daqiiqadii koowaad ayaa kuu bilaabatay. Su-aashaasi culayska maskaxda lo'da waa
waa tahay cabdiraxmaan yuusuf cabdiraxmaan oo aan weydiin doono su-aashii saddexaad oo ka dhiganta su-aashii ugu dambeysay oo maanta uu uga tartamayay warbaahinta city f m lambar qabso cabdiraxmaan lambarka afaraad ee barnaamijka haddii aan helno su-aasha ku qoran iyo gudiga lambarka afaraad ee su-aasha waxaa ku xusan sidatan su-aasha waxaa dhamaystirtaa tixda gabay ee soo socda waxaa dhamaystirtaa tixda gabay ee soo socda dhegaha afrikada madow iyo qaramada aan wadanaa ma intaa ilaabaa abuuxaashim galaya afkartiinya qorano intaa jilay ku sugan iyo isadkeega keebaa taariikhdaka afriya isumala abaad baan ku aboogasaygaa obaq iyo hargeysiyo owlad iyo berbere iyo ubaar oogadeed iyo adaarada shabeed iyo ilaa iyo beesha n f d afartiisa geesiyo mugsho unuqaa ummaddeeda joogtiyo diin iyo afkariya diin iyo afkariya u eg aniga saan ahay aabi iyo adeer iyo eedi iyo ayeeyaba oday quraa wada qalay dhammaystir inta ka dhan haddii aan ku celiyo marka labaad afrikada madow iyo oromada aan wadanaa ma intaa ilaabaa abuuxaashim galaya afkartiimo qurano barano intaad jiri ku sima iyo isadkeega keebaa taariikhda ka afriya mise mala abaaba ku abogasaygaa obaq iyo hageesiyo owlad iyo berberiyo rubaad oogadeediyo adaarada shabeed iyo ilaa beesha n f d afartiisa geesiyo mudasho unka ah ummaddeeda joogtiyo diin iyo afkariya uwar aniga saan ahay aabe iyo adeer iyo eedi iyo ayeeyaba oday quraa wada qalay dhamaystir inta haddii aan ku celiyo marka saddexaad ee ku dambaysa ee dhamaystir tixda gaba ee soo socda afar afrikada madow iyo qoromada aan wadanaa ma intaa ilaabaa abuuxaashim galaya afkartinyo qoranoo intaa jira ku sugna isadkeega iyo isadkeega keebaan taariikhda ka afriya mise mala awaab baan ku awoogaseegaa obaq iyo hargeysiyo owdar iyo berberiyo rugaal oogadeed iyo adaayada shabeed iyo ilaa iyo beesha n f d afartiisa geesiyo mugsho unuka ah ummaddeeda joogtiyo diin iyo afkariya oo aniga saan ahay aabi iyo adeer iyo eedi iyo ayeeyaba oday kula wada qalay dhamaystir inta ka dhiman su-aashii oo ay soo dhawaatay daqiiqadii koowaad ayaa ku bilaabantay cabdiraxmaan yuusuf cabdiraxmaan afar shan lix toddoba siddeed sagaal toban kow iyo toban laba iyo toban saddex iyo toban su-aashii koowaad ayaa kuu socoto warbaahinta sitefa magaad nagala socotaan meel walbo aad joogtaan ramadaan kariim ayaan moodada ka leenahay barko wanaagsan qatarka waa folka fool oo bir walba oo ramadaan ku qabto warbaahinta sida f m raadiyaha magaalada jowa su-aashii koowaad ayaa dhowr uga maraysa hadii uu ka faa'idaysa waayo cabdiraxmaan yuusuf cabdiraxmaan dhegeystayaasha waa ay nagala soo xayiri karaan taleefonka idaacadda gabagaba ay maraysaa daqiiqadii koowaad idaacadda sita f m waxay isladiin oo aad ku baxsan kartiin idinka ramadaan kariim ayaan idin leenahay daqiiqadii labaad ayaa kuu bilaabatay cabdiraxmaan yuusuf cabdiraxmaan daqiiqadii labaad ayaa kuu socda daqiiqadii labaad ayaa gabagaba maraysagabagaba ayaa maraysaa daqiiqadii labaad cabdiraxmaan yuusuf cabdiraxmaan gabagabo waa ay dhammaatay waa ay dhammaatay daqiiqadii labaad waa dhammaatay gabagaba aan
dhegeystayaashaasina su-aashaasi la weydiiyo cabdiraxmaan yuusuf cabdiraxmaan uu ku faa'iidayso waaye daqiiqadihii ay ka dhamaadeen 6:23:23 ayaad nagala soo qayb qaadan kartaan 6:23:23 ayaad nagala soo qayb qaadan kartaan meel walbaa joogtaan. Waxaan dilleenahay ramadaan kariim si aad aqoontaada ugu biirayso dhegeystayaasha ku dhegeysanaya 6:23:23 ayaa nagala soo qayb qaadan kartaan meel walba aad joogtaan ramadaan kariim. su-aalaha waxaa naga caawinaya muhimada university idaacadda si jeer kuraadiya magaalada johor ayaa makabaaan hanaa dhegeysta waa ka xumahay dhegeystahaasi qadka ayaa ka go-ay su-aashaasi jawaabteeda inaga ayaa bixin doonaa. su-aasha la weydiiyeyna waxay u dhaceysay sida tan waqtiga uu ka dhacay waxaad dhamaystirtaa xilli gabay ee soo socota afrikada madowgii qaramada aan wada naalma intaan ilaabaa abuu haashim galaya abtirsiinyo qorano intaan jira ku siman abtirsiinyo qorano intaan jira ku siman iyo isilkeega keebaan taariikhda ka mise mala abaal baan ku awowaseeya abalkii hageesiyo oodalkii barbare iyo lugaal oogadeediyo adnaabada shabeer iyo ilaa iyo beeshi nft afartiisa geesiyo bulsho muka ah ummaddeeda joogtiyo diin iyo afkariya u eg aniga saan ahay aabi iyo adaahi eedi iyo ayeeyaba oday fura wada galay dhammeystan ka dhiman jawaabteedana waxa ay noqonaysaa sidatan ee alifka badan iyo aayadaha qur-aanka ah ingaar keliya ku wada aqriya waa kala afyay haddii aad ku celiyo ee alifka badan iyo aayadaha qur-aanka ingaar keliya ku wada aqriya waa kala afyay. waa tahay mustaf abuukar sheekh cabdi oo qabsanaya su-aashii ugu dambeysay oo uga dhigata saddexdii su-aal oo maanta loogu talagalay. lambar qabsa mustaf lambarka shanaad ee barnaamijka ayuu qabsaday oo uga dhiganta su-aashiisii ugu dambeysay ahna lambarka ugu dambeeya su-aalaha waxaa sheegtaa 4 magaalo ceebeed oo soomaaliya ku taal kana bilowda xarabkeeda koowaad ba waa nagaysa daqiiqadii ayaa kuu bilowday barnaamijka tartanka foolka fool waxaad ka dhegeysanaysaan warbaahinta sitfm raadiyaha magaalada jawhar 89.9 ramadaan kariim ayaa nabadada idin ka leenahay. maxamed yaasiin maadi maxamed ee qaarfa ayaa idinla socodsiinayay weliba gudiga xamdi abuukar xasan xamdidhoor maxamuud cali cumar maxamuud saacad oo farsameynaya daqiiqadii koowaad ayaa gobolaba ku ah su-aashaasi jawaabteeda sax iyo qalad guddiga su-aashaasi oo dhaceysa waxaa sheegtaa 4 magaalo xeebeed oo soomaaliya ku taala kana bilowda xarabkeeda koowaad ba jawaabta uu ka bixiyey waa jawaab qalad ah. haddii mustaf su-aashaasi ay qalad ka noqotay dhegeystayaasha ayaan jaanis siin doonaa si ay uga faa'iidaystaan iyagana aqoontooda ay ugu biiriyaan dhegeystayaasha 6:23:23 ayaad nagala soo qayb qaadan kartaan dhegeystahan haddii aa
gaar waxaan jecelnaha inaan intaasi kusoo galo fadhiino barnaamijka hoolka fadley warbaahinta sida fm raadiyaha magaalada jawaar ka baxay bil walba ee ramadaana loogu talagalay in loo qabto bulshada ku dhaqan magaalada jawaar caasimada dowlad goboleedka hirshabeelle. barnaamijka waxaa daadiyaya anigu ah maxamed yaasiin maadi maxamed eqalba waxaa dhanka guddiga inoo fadhiyey oo su-aalaha jawaabisteeda iyo jibisteeda lahayd xamdi abuubar xasan xamdidool waxaa farsameynayay maxamuud cali cumar maxamuud daacad maanta waxaana lagu furay cabdiraxmaan yuusuf cabdiraxmaan iyo weliba mustafa abuubar sheekh cabdi ayagana aada iyo mahadsan yihiin dhegeysigiina iyo idin kale kasoo qaybgalkiina dhegeystayaashu waad ku mahadsantihiin intaa barnaamijka barnaamijka ku kulmeen waxaa idin leeyahay sidaas lii nabadgelyo cid walba uu sheegay tartanka caawa ayay dib u dhegeysan karaan barta facebook aan ku leenahay city cable t v youtubekana waa ay dib uga daalacan karaan intaa barnaamijka barnaamijka ku kulmeen waxaa idin leenahay sidaas lii nabadgelyo